Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali iyo Wasiirka Arrimaha Afrika ee Boqortooyada UK oo kulan qadka taleefanka ah yeeshay ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashi ku dhisan wax wada qabsi, ixtiraamka midnimada iyo madax bannaanida qarannimo ee labada dal. Qoraal kooban oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada wasiir sidoo kalena ay wada hadalladooda diiradda ku saareen kor u qaadista xiriirka laba geesoodka ah ee labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa uga mahadceliyay dowladda Ingiriiska taageerada ay u fidiso Soomaaliya. Kulankan degdega ah ee ay khadka taleefanka ku yeesheen Wasiirka Arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska iyo Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli maanta baarlamaanka Boqortooyada UK ay dood ka yeesheen aqoonsiga Soomaaliland. Maxamed Cabdullaahi Baxnaani, CBA, Muqdisho. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.